assalaamu calaykum raxmatullaahi wa barakaatuh. Kusoo dhawaada muuqaalka kan walaalayaal, annagoo ku jirnaa maalmihii fadliga badnaa, waxaan rabaa halka kan laba dikri in aad ku laasimtaan, maadaama muuqaalkii hore soo geliyey ka waramayay maalmahaas acmaal kala duwan oo dadku qaban karaan, qofka awood u leh maaragtay uu faafin karo maasha allah. Laakiin si gooniya labadaana idin kula tartaamaya, waa laba dikri, waa laba ducaba dhihi karnaa, waa laba shay oo fudud insha allahu tacaala kuna gaari doontaan tobankan beri ee fadliga badan aynu ku jirno iyo kheyrkoodba insha allah, kuna gaari kartaan dad inkaga horreeya ajirka idinkugu dayan karaa intayna ka dambaysa. Labadan dikri ku dadaala insha allahu tacaala haddii rabbi ogolaado. Intaan adduunka ku nool lahay, ujeedadeenna waa maxay? Waxaynu rabnaa waxa weeye in naloo dambidhaafo, in haddii alla ku horreeyahay murugta iyo waxyaalaha culayska nagu keeni kara nala ka kaafiyo, nala ka difaaco. Yacni waxa aan rabnana aan si yaroo fudud oo sahlan aan ku haleelno muraadka aan leenahay intaan adduunyada ku nool lahay waa sidaas. Aakhiran aan ku dambeyno mustaqbal wanaagsan iyo janno insha allahu tacaala. Marka labadan dikri waa kuwa ka qayb qaadanaya ujeedadaas iyo muraadkaas insha allahu tacaala. Nin saxaabi oo la yiraahdo Ubay ibn Kacab ayaa rasuulka ilaahay u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasu wuxuu yihi rasuulka ilaahay sala allahu calayhi wasalam, ka waran haddaan kugu saliyo, yacni salligaada aan badiyo, yacni sa u aragtaa? Markaasaa nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, adigaa iskale, yacni khayrkiisaad leedahay. Markaasaa saxaabigu wuxuu yihi, ka waran haddii rubuc, macnaha waxaan qabanayo afar meelood meel kamida uu noqdo salligaada, adkaarta kale, tasbiixda, khayraadka kale, waxyaalaha kale aan qabanayo marka laga yimaado meel kamidaan ka dhigayaa salliga, qayb gooniyaan siinayaa iyo nasiib gooniya afar meelood markaan ducooyinkii adkaarta iyo waxyaalaha sameynay u qaybiyo meel kamida salliga nabigaan ka dhigaya sallallahu calayhi wasalam. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi, adaale, haddaad siyaadisidna waa khayr. Markaasaa wuxuu yidhi, waxaan ka dhigayaa nis. Nisku waa maxay? Kala bar adkaarta iyo ducooyinka iyo xirsi xirka aan samaynayo salligaadaan ka dhigaya rasuulka ilaahay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi, adigaa iskale, haddaad siyaadisidna khayr baad siyaadisatay. Markaasaa wuxuu yidhi saxaabigaas, saddex meelood laba meelood oo kamida salligaadaan ka dhigayaa meesha kalaan adkaarta iyo hawlaha kale u qaybinaya. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, adaa iskale, haddaad siyaadisidna khayr baad siyaasatay iyo barwaaqo. Markaasaa markii dambe saxaabigu wuxuu yidhi, arrimahaygo dhanba salligaadaan ka dhigaya, yacni waxaan adkaar samaynayo oo dikri ku qowlayo oo aynu waxyaalo kale khayraada samaynayo istikfaar ka mid tahay, waxaasoo dhanba salligaadaan ka dhigaya, qowliga soo baxo dikriga ma jiro ilaa salligaadaan ka dhigaya. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi, idan sida hadday tahay, hamigaadana waa lagaa durkinayaa, yacni waxaa ku muruggelinaya waa lagaa durkinayaa, culaysyada waa lagaa fogeynayaa, dembigaadana waa la dhaafayaa. Subxaanaka ya rabbi, adduunyadan iyo culaysyaday wadato, karbaashyaday wadato, waxyaalaha ay soo sido, waxyaalaha ay kugu saameynayso dhan waa lagaa kafeynayaa. Wixii kusoo wajaha dhinac waa lagaa marsiinayaa, culayskeedaa lagaa qaadayaa, fudaydkeedaa lagu soo xijinayaa, faradkeedaa lagu sheegayaa, barwaaqadeedaa lagu sheegayaa, meelaha ka fududaa lagu sheegayaa. Mar walba jaaniska qofka ku soo marin ka faa'iidaysaa noqonaysaa qof muwafaqa noqonaysa, yacni la waafajiyo wax walba. Ilaahay baana weydiisanaynaa inuu wax uu jecel yahay raalliga ka yahay uuna waafajiyo, si aynu adduunyo iyo aakhiro u gaarno guul weyn oo weyn oo ballaaran. Macnaha ujeedka halkan aanu ka leenahay waa maxay? Waxaynu ka leenahay inaynu fahanno adkaarta, inaynu fahanno salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam qiimuhu leeyahay, salliga rasuulka sallallahu calayhi wasalam aafa kasta ilaahay isagu kaaga difaacaya. Qofka ka dhuma waddadiisana waddadii jannada ayuu ka dhumay. Maxaa ugu fadli badan? macnaha qaab aan ugu salliy qaabkaad u awoodo salliga rasuulka u dheh, allahuma salli calaa muxamed, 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 allahuma salli calaa muxamed sallallahu calayhi wasalam, sallallahu calayhi wasalam, allahuma salli calaa sayidina muxamed. Laakiin waxaan kuu sheegayaa qaabka ugu fadliga badan, ugu wanaagsan oo ah salliga loo yaqaano midka ibraahim, yacni allahuma salli calaa muxamed wacalaa aali muxamed kamaa sallayta calaa ibraahima wacalaa aali ibraahima innaka xamiidun majiid. allahuma baarik calaa muxamed wacalaa aali muxamed kamaa baarakta calaa ibraahima wacalaa aali ibraahima innaka xamiidun majiid. Kan ugu fadli badan oo ugu fadli badan oo ugu fadli badan waa kaas.
marka kaasi laasima isiki soo rasuul geeyaa oo amaani kartaan oo bimaana ugu salin kartaan. Marka haddaad saliga rasuulka badisaan muddadan 10 beri ee lagu jiro oo dikriga kaliya baad samaynaysaanba haddaad ka dhigtaan insha allahu tacaala khayrka rasuulka ilaahay noo sheegay ayaad helaysaan biidin illaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka ku saliya nabiga muxamed calayhi salaatu wasalaam, carafsada saligiisa oo badiya oo carribkiina dhaqan oga dhiga. Adduunyada murugteeda laydinka fogeynayaa, aakhira murugteeda laydinka fogeynayaa, daris waxaad la noqonaysaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Muraadkiinana si fudud baad u gaaraysaa. Dad waxa ay rabaan la waafajiyaad noqonaysaan, meesha ay dantoodu jirta la tusaad noqonaysaan, falaash khayr qaba helaad noqonaysaan, muraadkiina gaartaad noqonaysaan, mar walbana dad faraxsan ayaad noqon doontaa biidnillaahi. Waa mahadsantihiin meel kastaa joogtaanba ilaahay aydan xafido. Kaasi waa mid. Kan labaad waxa weeye laa ilaaha ila allaahu waxdahu laa shariika lah. Ducaaul carafa ayaa soo socota dikrigan saliga nabiga ah iyo kan hadda aan idin sheego laa ilaaha ila allaahu waxdahu laa shariika lah. Labadaas badsada 10 beri ciidda carafada maalmaha ka horeeya waqtiyadaanoo dhan haddii ducooyin kala taqaanid ku darso ilaahu caafimaad aakhiri iyo caafimaad adduunya si wixii ducooyin aad taqaanay badi waqtiyadaas adoon kala saaray ama midda kula macaan ama midda waxyaala badan kuu fududeysa aad si gooni u dooranaysa dooro. Laakiin labadan ha ka tegin saliga nabigan ku sheegay iyo laa ilaaha ila allaahu waxdahu laa shariika lah. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam afdalu ducaain ducaau yowma carafa. Ducada ilaahay lagu ducaysto ducada maalinta carafa ku fiican, yacni duca gooniya maaha, laakiin maalinka carafu ilaahay la baryo baryadaasa ugu fadli badan waxa ilaahay lagu baryo subxaanahu watacaala. Wa afdalu maa qultu ana wannabiyuuna min qabli, aniga iyo nebiyaasha iga horeeya waxay ku qowlaan ku hadlaan waxa ugu fadli badnaa laa ilaaha ila allaahu waxdahu laa shariika lah. Marka saliga iyo dikrigaas ku dadaala ku dadaala ku dadaala carafo iyo maalmaha kale ka horreeya maalinka ciidda ayaamu tashriiqa udxiyadeenna waqtigaas samaysanaysaan labadaa dikri ku farxa insha allahu. Labadaa dikri qabsada, labadaa dikri qabsada saliga iyo laa ilaaha ila allaahu waxdahu laa shariika lah insha allah. Fadliga maalmahan waad haleesheen waanad gaarteen. Dad saamaxa dadka kalena noqda si ilaahay u saamaxo. Baaraka allahu fiikum. Muuqaalka kooban baa rabay inaan kula wadaaga halka kan badiya marka saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam jumcana waa soo socotaa. Jazaakum allahu khayran. Idaylkiina horey u socdo.